السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لك سلوى هذا كنار كاني حاسي هويو عيان تموى سويني ان خير ان شاء الله ان وحا اوايا داد بضنا اسودين اي انتي كبحد حاسي هويو انتي ادي واتي ترسلي ذا روائنا اذن كقضاء معان حيا قبل انتي كدع عليين. اوكي ان الحمد لله على كل حال انا وانجوغي ان مدام فيديو جي ان صوت دو باي سليد ايدين شيغاي ماركي انيغا ما انن فيلانين في باك اساس ترادو بدن دد بدن اي سو الى سو خيريري او ما تهانا ان انيغا نادن كليغي اكو نقداي ماركا هوشين وي او بدت ددكي اد بدنا ماركا الحمد لله ورتو خير ماركا ولاله او باهين وحي او باهين ما شاء الله وهايا مد جرتا وحي تهي ايانتا وان امسي وحان لا امسي وحي اهيد ما قرنايو إن أنا جا إن جرملك فينانس أمت أما محل هذا عشان الدولة دخوسة ودقالها ومتقنة وقابل سمع إلى سحرشتي إن دهين محل إشي لنا وح أو بزنس مياكو فرن إن هذا مسودي بنقلين مركا لبعت ذي جرت وحيت هاي ماشي كسوق هذا ما قرنكره لكن الحمد لله وحاس كسوق توست أنا يو مركي دلبني إن متقنا ورقه ومتقنا بزنس كفرن لهين أنا يقول دلبرنا يأيجون نسوي دي أسكو صوبك مي مركا أنا وحنا هاي بزنس ما فرن لكن هذا روينا فرنه مركا إن برودكت بدن عن فري بحنيني ومتقنا تتكرروني إن نوجا نقص ميان إن feedback إن نقص ميان أو review نقص ميان ساس أقول إذا برودكت بدن أدريني لكن ان بزنس كويلي يعني حدا دي بانك اللي نيسو وقرنا يميري كسو اقاذين الحمد لله على كل حال سوساس اودي سوحي نقطة انا اقاب صدو انتي اما تقانا وراقة دي هيك ايقا لما انا ايان واتاين را ويب بيج انفرايا ويب بيج كوا ديار لب مالي بيحي وان دمسترني ان لكن وراقة دها اما تقانا دولد حواك دوريجيني هذانا واتي كريسمس يو نيو يير سو قالين مركا وحي وحيابيهي وقتي قادنا ين يعني انتي منطقنا نانا لوسو جوابايا انك وراقدي اندريني وحيابي واسكا كرانيسا سو وقتي انو قادت إلاي هذانا منطقنا وح او كاركي وحا سوغونا او منطقنا ان شاء الله كاركي او بزنس كاسوغينا برا كاركا سادو ايسو دعو لانا مركاس انيا ان ريجستر وحان اهي انا اهي ان سمول بيزنس انا ان لاي اهي مركاس وحان دونا مركاس وان قدي كرا وان ايبن كرا مركاس انا فسحا ان لاي اهي لكي هدا وحان فسحا ان لاي اهي مالي مركو وانا قطر هدي متقانا او لباتوين وين ايقا سو قاري كرميشان جر مركان وابل سحرابا حافز كارس قطاحايا سو مركاس ساسا هورت امقنا ساسا هورت امقنا الحمد لله إن وحواي إن ما أقول كرتيد تتكسي كليهن مفهمتي تتكسي كليهن ما كان كرتيد مركا بروبلم كمال كإما ذي إلى حد متقنني فرمك تعاون كريم مفهمتي إن الحمد لله لكن هدرت أني وحين أوكي إن ما دام أصوت ضربتي أوكي واي اللي جوري مركا ساس أوليس ما إني كمغنا وحنا يا أنا أنا مرة وأبو المية رايستها مركا حبس تبر أمها أي مركا قفكا وحوا هدرتان هدرنا وحنا لسه قلوا وحي هد يعني وحنا هد إلا هد ولي فرق أمها أيو ما فهمسا دول دي ما أنا ولي كلامانين مركا تدك محق شيء إذا وحبي فرق أمها هي سيد مكتها مركا هدرنا حاسد هيدا أليست أوصي شاب وحيد مركا إن شاء الله مركا هاد الوراقة ذي هيجي مركا إيدا مادان كاركي إيسو دعو بما حان سمينا يا إن سانو قلتان فيديو أصو دوا من فيسبوك لايف ناسو قلا يا ساد إددكي يوتيوب إيلس إيجا لسو عنو سي فيسبوك إيجا أركان إن مركا سأيدي شيئ غاي مركا سو حواي فريا نهاي مركا سو حواي وحي أن إنيجا أن ربو وانقذان كرا وحي أنيجا أن ربو يعني مركا سو فريا نهاي لكن هادا فري أمهي أنا يعني حاسة ده دون قفلة تنقفل ده صوت البطو وحوين معها منعها الرجال تقدر وحوين ده جرمني وحجر الله أفر بقول إيو كونتون يورو إن بشي هذا كل شيء يصير تاكسي لقى مقعدة واحد تاكسي لقى مقعدة أيوة لكن وحي كبدا وإنها تاكسي لقى قاعدة so مركا دور كسحب عن كذا يدي تاكسي كم أنا جرين سيتويشن كيسة مركا
لكن هذا هذا وحواي ولا الصوت تعبتم يا البال الصوت تعبتم فهمي سام كرن كرمشي أرنتن كي ما توا ده فهمي كرتن ولا فهمي سان مركو حالي إن بدي ديسكو سو جارن وأسكر موسى مركو حن ديسكو تاس أودي سمعناها عن وقاب صدي أنا أقول هاي أوكي وحمنا هادرتان هادربات ها قادين وحمنا هادرين سوك أنتي وراقذا كأجل دمانا يا وراقذي إن هاد الحمد لله مرلو إذا ما نايان مركز من تواب يسوق على فيسبوك لايف إني كسر شيء يا سيدي إيمش أتقدر بنيساني whatever إنك أتعيشين من دكالتنا وحنا روا إنا أشياء ولا عليه هو هاد مريكن قد جنوا كالتو مريكن قد بدنا إذا صوت البود قد بدنا قدرة إن قفكي يعني هاد أو متقن مريكن كوحد كان أكله إن أو متقن أو أبا هانس ريد وان وصوت درة كرا سي قبلها حاجة جوا نسي فضت متقن أو قطع بقص أنا مركب مريكن قدرة لو ويك أي قاعدة تا أنت مريكن كاريسو سليدة marka qofkii marka degdeg ah dad badan arab degdeg u rabaan marka in qofkii oo matqana oo awoodi karo inaan inuu tukan kisa ama matqana barber shop kisa ama mahala dhaha bureaucrat kisa oo matqana aan ugu soo diri karo ha ila soo xiriiro waan idin ku soo dirayaa sida dadka kale aad u sii gaarsiisan wadankiina idin la joogo markaas noo sameyn kara laakiin madam hadda waqti dheer ay qaadanayso mareekanka inta gabdhaha ay ka gaarayaan in xas leh bal gabdhaha walaalaha mareekanka joogo haday interest u hayaan please isoo waca laakiin hadda waxa idin soo sheegayaa in video ga dambe soo sameyn doono oo markay hoosheeda ii dhamaato waxa idin soo siinayaa email address kiigan hadda waan ka bedelay een web page ka hadda website ka hadda sameeyay email leeyahay email kaas just for business qofki business rawo oo ma taqaana ama saliido u baahan inuu ma taqaana oo dadkii kala sii gaarsiiyo oo kala tooyay la soo xiriiri kara email kaas igla soo xiriiri kara ilaahu afka been kareeb qofki ma taqaana in yani qofka saliidda gatoob baqatay moqtahay laakiin normal qofki yani oo business noocaas oo kala too u baahan in email ka san soo siinaya way la soo xiriiraya waan idin soo diraya meel kasta aad taqaana u baahantay in ay ku soo diro adiga ku soo diro hadii Ilaahay irxado dadka noocaas email ka san waa soo siinaya in xaaladaha ay sheegeen in mesh at qadar banaysani everything information dhan waan soo siinaya hadii Ilaahay idmo just is sabr way waxa horta ayami ugu reeso horta la confuse ma qaadina waxan qaaday stress waxa la dhahan qaaday wallahi because waxa isoo galay dhowr boqol qof dadkaas dhana wax meesan dalbaneen actually dad just su'aal iska kay weydiinay ahaayeen walaalaysan waayay intee isaan noqotay maxaa sa dadkiina way barteen su'aalihii mi fahanteen especially dadkii hadda gabdhaha Soomaali Afrika joogo kale to dhibaato weyn ay iga haysatay waayo waata video hore dhahay meel ay ku soo xiriiriyo aniga ku soo diro saliida ma garan karo saas ay tahay in gabdhii way la soo xiriirayaan still weydiinaya mi faad gabadhii hadda ay shato mid qana qof u soo qaadayo kalto waan u diri karaa qofka dib male hindisa ay wacsho tahay en waan u diri karaa taas dib male laakiin en Afrika laftigiisa gabdhaha ugu gabadha ay soo wacday tirada Afrika tukana ku leeyahay maxaa jirto laakiin haddana I don't know masjid ay ku dhex tirsan tahay way dadkii way badnaayeen masjid way badnaayeen mashallah barakallah marka and that's why aniga confused qaale stress aku qaale because dadkii way ugu badteen kaliyan aha so taas laftigeeda waxay u noqotay way u adkaatay marka wixii wax walba horta waxaan idin sheego qof walba YouTube wuxuu u soo galaa and agenda uu leeyahay mi fahmaysaa qof walba wuxuu leeyahay een waxyaabo qarkood u soo galay YouTube qof wuxuu u soo galayaa already business inuu ka sameeyo YouTube okay een markuu YouTube soo galay jaa waxa u furan business een account u furan web page u leeyahay een maxaa la dhahaa wixii sidan waa u diyaar mi fahmaysaa markuu soo galay so agendigiisa waxay tahay YouTube inuu faa'iido u keeno qofka business uu ka sameeyo okay dadna waxaa jira abaayadiin oo kaleeto oo ma taqaanaan YouTube waxaa soo galay for the fun of it mi fahmaysaa waa ka hela YouTube waa ka heli jiray intaas oo sana soo fiirsanaa YouTube
ان تي في ما فرصه رياليتي تي في يوتيوب واي marka aniga waxaan u soo galay in ma taqaan wixii hobbigeeyi waaye marka inaan dhah walaalahay la qabsado you know guriyaha sida loo nadiifiyo mid qana in jadwalka sida loo sameeyo waxyaabaha soo kaleeto aan u soo galay youtube inaan walaalahay la qabsado okay ma aan u soo galayna business ka sameeyo youtube wax business ah iyo ma jirin yadeed inaan youtube ka sameeyo okay so ani hobbigeeyi aan u soo galay yani waxaan ka helay ahayd sami fahmin in la qabsado qabla aan la sheekeysto This is how I saw the YouTube. So, Salidan and Same, Salidan Gabadwalashi, the Shinaway, I was a good so a Nikalatani or Matrana Dalbade, Marki, Dalbade, or within video, who related effort of a day was of Dalbada or Same and the Hai. Latin effort took of Adigo Hewakati, Billy Low Magarna, and the sort of Hala Sodalba, the Arashino, Semewa, or under Mashallah review for an ego social, had a Sidoka, had a Sidoka Marka. Saas ee tahayna hadda video ugu dambeeyay aan soo duubay 24 qof la filanay inay soo wici doonaan ee doona waan kaaga baahanahay saliid soo mi fahmin marka ani YouTube business maano soo galay soo wixii aan diyaar ma isanay ahayn mi fahanteen ma heblaayatak ka dalbo ma ee isanay ahayn soo wixii waxa waay wax uma taqaana aniga just as ka dhahay ahayd oo gudhiina aan la qabsado walaalahay wixii aniga ah uma taqaana aniga ya caawiyay oo gabadheena caawiyay reer gabdhihii kala caawiyay inaan idin la qabsado unba iga ahayd surprise ayuu noqday saacadii ee sheegay marka alxamdulillaah surprise kan waa surprise fiican waa wax uma taqaana lama filaan igu ahayn marka wixii markii asaas ee noqotay uma taqaana dadkiina ay u baahan yihiin walaalahay ay u baahan yihiin anigana marka problem xagga oo dowladana iga soo raacday waxaan dhahay cagaha dhulka dhig sug waxmana order ha qaadin waxmana ha accept gareynin just ma taqaana let it go ilaa xoolaha kaaga nimaadaan okay good marka waa kaasa saliida dad badanaa u baahan alxamdulillaah dad badanna way caawisay ma fahanteen marka khayr badan waa horta wiilasha hadda gabar walaashay iyadana Minnesota degan tahay faraday ila soo xiriirtay dhowr xabeega dalbatay odageedana wuu marsanayay sidee tahay ku marsanayay odageeda sidee dhalada tahay ay ku marsanayay abaydi way istaqaana kolba waa ila soo xiriirtay waxay tiri odaga sidii ku marsanayaa meeshiina xoogaa way soo madowatay tinta ka magneet alxamdulillaah ilaahay baa ma hadda iskale haddii marba soo madowato tintii soo socoto sama fahmin so wiilashiina waa ku kaasa saas ee ma taqaana hadda wiilkan iga dalbaday wuxuu yiri timi hadda ma taqaana way soo bateen yani way soo bateen waa xabad weyn way noqdeen way soo weynaatay yani marka alxamdulillaah ida laftayda qeyr waay soo batay marka aniga dadkii ma taqaana aan u baahnaa inay gaarto wili ma aysan gaarin dad badan u baahnaa inay gaarto wili ma aysan gaarin laakiin way soo gaarsiinayaa don't worry aniga haysdeena gabadh intee ka baxday bula no qalbiga qeyr u sheega walaalkaaga waxa la yiri nabiga cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofka walaalka haduu xataa wax uu soo daaho ama waxyaabo noocaas oo kaleeta waxaa siinaysaa 99 waxaa inaa siisaa oo ma taqaana excuse sami fahmin 99 excuse ma xanuunsan karaa ma taqaana ma miyuu iloobay waxyaabahaasoo dhan waa inaa qofka ibnaadiga walaalka aad siisaa laana hore xumaan ha kaga fakirin adihin ow beena sheegaysay you know what I'm saying been bay ku sheegaysay waxaan hadda meeshaan usoo fariisto oo been idinku sheego why sabab aan been idinku sheegayaa ma fahmaysaan waa wax aanan aniga u baahnay inaan idinkaga sheega been marka wixii waan hayaa miya day waa haya gurigeyga way taallaa waxaan anaa sameeyo gacanteeda ku sameeyaa okay gacmahaygan ku sameeyaa anigaa sameeya marka iga dhammaato inventorygiis waa soo gataa wixii waa isku dardarsadaa waa sameeyaa wixiina maaha wax oo mar kasta isku dardaraayo mana wixii cabiraadiisii way ku socotaa you guys hadda waxaan rabaa inaan soo sameeyo fiiriyayaa xataa dhalooyinkii aan dalbaday dhalooyinka hadda inaan ka bedelo dhalooyin cusub oo mataqaanaa description ku qorayaan paakadiisi ku jirta magacii ku qorayaan everything waad u jeedaan walaashiin inay organizedeen aan maana filanayn business maana u soo gelin meeshaan run ahaanta hadda idiin sheegaayo inaan business lacag aan ka sameeyo no waxaan usoo galay for the fun of it waxa aan ka helo waayo ma fahanteen marka wixii haddartaan waxa u jeedaan inaan organizedeen aanan ahayn saliid lala caadi oo normal aan ka meelaha ka soo gadanaa ku shubaya qalaas laakiin haddartaan waxa waaye inaan saliidan
oo ma taqaana packaging u sameeyo, magac u sameeyo, oo ma taqaana qofka meel waysaan waxa waa qatar waysaan waxa waa laga yaabaa mifahmisan. Laana saliid walaalayaal aniga hadda iga gadanaysan straight away homepagekayga hadda ka gadanaysan khayr. Haddii dad baa hadda iga soo dalbaday, qofka iga soo dalbaday dhowr xabo rabo inuu sii gado, magaciisa telefoonkiisa waa idin siinayaa. Walaalayaal dadeena aydan aqoonin saliideeda ha ka gadanin, aniga haddaad iga gadanin ama telefoon qofka idin siiyay aydan ka gadanin, iska jira saliida noocaasoo kale taha gadanin, waayo saliideeda is very easy to copy. Copy had aad yaa loo copy garan karaa, waxaan yeeli kara waxa waaye male magac male waxba male, soo may fahmin. Marka maadaama isaas ay jirto, qofka haduu rabo saliida inuu iska soo sameeyo cusbi iyo balaayo uu ku daro, timaha hadda idinka wada haada ka waran. So please, haddii aniga aynan dhaho hebel ka doonta, ma aragta dukaan hebel uu yaalla meel hebel ku taalo, ka doonta 100% waa saliideeda. Okay, qofkaas anuu iga gatay aniga macnaha aan saliid ama u dhiibtay, ma fahmaysaan? Saas ula socda insha Allah. Marka anigana markii oo wixii ii dhammaadaan oo packagekiisi wixii saa soo sameynay, halkana inaa soo fariisana waxaan leeyahay saliidda noocaan hadda u egtahay wixii ka dambeysa waa kaasa magacaaseena wadataa everything, waa inaan mataqaanaa inii soo sheego. Laakiin saliiddan waa ida caawinaysaa insha Allah, biidnillahi alkariim waa ida caawinaysaa. Wixii ilaahay horta ilaahay wuxuu ku qoray ma weynaysid, soo moogid. Midda kaletana waxaa la socotaa what works for me may not work for you, soo moogid. aniga waxay aniga ii shaqeynayso waxaa laga yaaba in aday ku shaqeynin. Okay, laakiin dad badan way caawisay, wayna ku caawinay doontaa haddii adiga wax probleema aad ka qabti timaha. Aniga waa fahmi karaa timaha dadka probleem ka qabo. Aniga waxaan ahaa dad timihii aaday u daadin jireen ilaa heer salka la arko laftiisa gaartay inteeda, so may fahmin. Marka waan garan karaa qofka noocaasoo kaleeto waxa frustration depression aniga u dhici jiray mifahmtimiy. Markaan shalay inaa ooyo waxyara iga dhibay sometimes, xataa wallahi waan ooyi jiray because tinteeda waa ka nixi jiray, so may fahmin. Marka waan dareemi karaa walaalaha especially gabdhaha wiilasha laftigooda depression aa ku dhaco tinta markay ka dhamaato. Marka waan dareemi karaa, waa idin dareemi karaa. Marka alxamdulillah haddaa wax idin helay oo idin caawiso, alxamdulillah. Waxa ani wax gacanteeda ku jirta maa wax ilaahay gacanteysa ku jirta waaye. Ilaahay baa waxa isku igu keenay inaan isku daldaalan dhaqtar maahi, waxyaabahan mataqaanaa physician maahi, chemist maahi, I don't know. I just put it together mataqaanaa information aan soo aruurinayay tawanka sano ugu dambeysay, aan ka faa'iiday wixii aan isku daldalay, so meaning famine. Waxaana exactly waxa ku socdaa cabiraada ku socdaa wallahi. Hadda hal wax yar aan ku badiyo catastrophe way, ama timaha way kaa daadinaysaa waxba kuuma tarayso, waa khatar. So I put everything in measurement aan ku sameeyaa, mi fahanteen? Waxaan haystaa waxyaaba oo lagu cabiro, everything cabiraadiisa aan ku sameeyaa wallahi. So waxaana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu wataa wax aniga aan wata maaha, so miyaan fahmin. Marka waxaa idinka codsanayaa wax yaroo sabra, waa ogahay dadka badana waxa waaye dhaqsi wax walba, mi fahante? Hadda u baahanaa wixii aaway qofti, mi fahmaysaa? So tartiib, wixii soo daha qeyr ku jiro, so tartiib insha Allah. Wixiina waa idin soo wada gaarayaan, intii aan soo gaarsiin karo awooddeeda waa idin soo gaarsiinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waana mahadsan tihiin, waxaa idin rajaynayaa sanad wanaagsan. Anaga hadda sanadka islaam hadaana anaga sanad guurideena maaha, laakiin maadaama awoodankooda aan degannahay waan ku qasbanaa maalin walba sanad bishoodaan la soconnaa. So sanad wanaagsan, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanad khayr qaba inuu ilaahay inooga dhigo, sanad caafimaad badan inuu ilaahay inooga dhigo. Especially me, I need sanad caafimaad. Sanadkan sanad caafimaad ilaahay iga dhigo. Intii xanuunsan ilaahay sanad caafimaad badan ilaahay uga dhigo. Intii xanuunsan ilaahay xanuunka ka kiciyo. Intii mataqaana isheen baahana ilaahay calooshooda ha u buuxiyo. Intii rafaa dhib qaban dhibka ilaahay ka dulqaado. ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan waxaan ka baraya sanad khayr qaba inuu ilaahay inooga dhigo. Sanadkii aan ku barwaaqoona ku bashaashna ilaahay ha nooga dhigo. ilaahay rabbi raxmaano, sharta naga bowti, sharta naga mowti sanadka dambena anagoo qeyr qabna ilaahay intaas uu keeno caafimaad qabno. You know you guys, caafimaadka wallahi caafimaadka wax cajaa'ib ah. Lix mar saddexdii sano ugu dambeysay, 6 times guys, oo weliba haddana ii sii dhiman yahay, mid kala ii sii dhiman. So intaasoo qalinaa mar kale dudduban, samay fahmin. Maxaa la dhahaa isheene
uuran qaaday waan dhalay mifahmaysaan uurka laftiisa dibadda laftigeeda waa culayska leto jirkaaga iyadana badalayso soo waxyaabo badan aa soo maray sanadkan soo maydaan ifahmin sanadadan ugu dambeysa marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barayaa special desir inuu caafimaad tamaama isiiyo taas caafimaadka qofka qabo ma dareemi karo laakiin qofka xanuunsan wuu dareemi karaa waxaan ka wado marka caafimaad aan dhahay caafimaadka you guys subxaana allah subaxii markaan soo kacno waa inaan ilaahay u mahad celinaa u shukrinaa markaan sariirta lugaha soo dhigno kasoo bixi kasoo dhigno lugaha waayo dadaan sariirta lugaha dhulka dhigi karaynin aan kasoo qaadi karaynin dadaa jira iskadin karaynin soo mi fahmin subxaana allah soo ilaahay subxaana watacaala waxyaabaas dhigna maalin kasta uga mahad celina waa maalin kasto every single day markaan soo kacnina hadda waxaan haysta ani buuga yara haysta journal ah maalin kasta waxaa ku qoraa gratitude waxaa ilaahay uga mahad celinayo laan anigoo xanuunsan anigoo xanuunyo badan ahaayo kaniniyaaloo waxaan qaadanaya mataqaana oo culus aan qaadanaya strong tablets aan qaadana drugs aan qaadana hadda kaniniga markaan rabaa ina labo sanad ibar aan qaadana ina labo sanan qaadana ku dhaweed hadda haddaan rabo inaan joojiyo waa inaan rehab tagaa you guys you understand kaniniga markaan joojina I have to go to rehab why and why waxa waa drug a ku jiro I cannot just inaan dhigo anaa umid waa iska joojinaya ma jooji karo waa inaan qasab rehab aan taga so anigoo tkni daaweyn noocaas aan qaadanayo laakiin la-aana every day waxaan qoraa mahad celin ilaahay aan u mahad celinayo waayo still ani waxbaa arkaa indhahayga waa okay still waxbaa maqlaa alxamdulilah still maxaa la dhaha isheeda waan hadli karaa still maa socon karaa alxamdulilah waayaan socon karinaa jirto oo sariirta la iga qaadayay alxamdulilah yani waxyaabahaaso dhan caruur qurqurxoonoo caafimaad qabto ilaahay isiiyey samay fahmin marka waxyaabahaasoo dhan yani ilaahay isiiyey oo iishoo shaqeynayo mataqaana alxamdulilah yani waxyaabahaasoo dhan dadaan haysanin intaasba dadaan haysanin soo intaasba ilaahay subxaana watacaala waa inaa uga mahad celiyaa marka waxaan leeyahay gabdhaheena iyo wiilasheena qofka ifiirsanayaba sanadkan waxaa isku trigres ama isku adkaysaa inaad subaxii xataa waraaq buug yar soo gadatid buug yar oo mataqaana journal ah aa qortid every day waxaad ilaahay uga mahad celinaysid ya wallaahi waxaa mooda horta ayaamaha ugu rasi ilaha caafimaadkayga kugu mahad celiya kana kugu mahad celiya maalinta ugu dambeysa way sii adkaanaysaa way sii adkaanaysa watin maxaa maasha allah yuno maalinta ugu dambeysa ilaha qoraxda maanta qoraxda hawada fiican kaaga mahad celiye ilaha uuxana maanta flowerkan banaanka ku arkaan kaaga mahad celiye yuno detaila marka damagalaysaa waxyaaba cajaaciba galaysaa marka ilaahay subxaana watacala inaa uu mahad celino waay sanadkaana sanadka mahad celinta ilaahay inay noqoto waay marka ani sanadkan waxyaabaha badan aan bedeloya waxay tahay waxyaabahaasoo kale inaa inaan journal aan qorto inaa mahadda ilaahay maalin kasta u mahad celiyo laana waa maalin kasta waan tukanaa salaada ima fahanta laakiin qor wallahi qor markaa qortis cajaacib markaa waxaa qortid maarata is cajaacib yani waxyaabo oo cajaacib aad arkaysaa markaad bilaabay inaad qortid marka hadda ani inaan qoray aan bilaabay inaan u mahad celiyay ilaahay subxaana watacaala everything waxyaabaha dhan mataqaanaa isiiyey marka alxamdulilah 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 allah subxaana watacaala ma haddaas iskale ilaahayna waxaan ka baryayaa maxaa la dhaha ii sheegana ilaahayna waxaan ka baryaya dadka saliidaa soo dalbaday inuu ilaahay waxaa niyadooda ku jiro ku caafiyo ilaahay subxaana wataala inuu ku caafiyo ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa waxyaabaha u baahantay inuu ilaahay idinka siiyo oo mataqaanaa ii sheegeen dee mar dhow waxaa noqonaynaa ummad wada timo badan sama insha allah insha allah ummad waxaa noqonaynaa timihii saas leeyihiin kulligeen timihii baan saas dhaheena mar dhow alxamdulilah calaa kulli cal you guys marka insha allah waxaa idin rajaynaa khayr badan sanad guuro wanaagsan sanad wanaagsan waa kaasaa sanadkan sanad khayr qaba ilaaha nooga dhigo okay marka waan is arki doonaa informationkana waa ikaasaa marka waa idiin soo gelinayaa videoga cusub waa idiin soo gelinayaa meesha aad igala xiriiri kartaa meesha saliida ka gadan kartaan everything everything you need waa idinla soo xiriirsanayaa insha allah bismillaahirrahmaanirrahiim marka walaashiin hoolay ku maqan tahay shaqa idiin ku maqanahay waa idiin soo shaqeynoyaa ma fahanteen don't worry wallaahi qalbigan khayr u sheeg wixii soo dahana khayr kugu jira waa idiin soo gaaraysaa qof kasta awoodiisa leh inaan saliida siiyo waan siinayaa no problem marka midda kaleetana waxaan rabay inaa idin laakiin taas video kalan kasoo dawaya khalaas laakiin insha allah qof walba oo mataqaanaa calaf kule saliida wuu helayaa taas idinka qalbiga gashta okay hadi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bay bay